sanad kan si dhamaanaya ee maalmaha ay koobanay ka hadhsan yihiin 2020-ka waa xilligii dib loo xasuusan lahaa halyeeyada Afrikaanka ee geeriyooday sanadkani. Waxaan weeyeynaa qaar ka mid ah halyeeyadaasi. Dhanka kubadda cagta, Papa Boub Diop ayaa riyan kareer Senegal oo dhintay bishii November kadib xanuun dheer. Waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii koobka adduunka ee sanadkii 2002-dii xilligaas uu dhaliyay goolkii guusha ee xilkiisu Faransiis guusha ku helay isla markaasuna ku guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale waxa uu horseeday in xulkiisii Senegal uu gudbo wareegga sideed dhamaadka. Ma jiro koox Afrikaan ah oo intaasi heerkaasi dhaaftay. Waxyaabihii kale ugu fiicnaa ee waayihiisa ciyaareed waxaa ka mid ahaa inuu kula guuleystay Portsmouth 2008-dii Afrika Cup-ka. Wuxuu sidoo kale u soo ciyaaray kooxaha Fulham, West Ham United iyo sidoo kale kooxda reer Faransiis ee Lens. Dhanka caafimaadka, Dr. Saxawe Cabdi Diblawe, dhakhtarada Soomaaliyeed iyo dhaqaaqaha xuquuqda aadanaha oo dhimatay bishii August sanadka 2020-ka waxaa loo yaqaanay hooyada Soomaaliyeed markii ay isbitaalkeeda uu ku yaalaa shabeelle hoose ee weerareen kooxa Islaamiyiin sanadkii 2011-kii waxay u istaagtay sidii ugu bixin lahaayeen isbitaalka. Wayna ka bixin kadib mudaharaad ay sameeyeen boqolaal haweena oo ah deegaankaasi. Waxaa xusan mudan inay tahay haweenadii koowaad isla markaasina Soomaaliga koowaad ee liiskani ku jira. Dhanka sayniska, Peter Ramjee 36 jir sayniska Koonfur Afrika ee caanka ah adduunka una dhashay dalka Uganda ayaa bishii Maarso oo u dhintay xanuunka COVID-19. Waxa caan ku ahayd cilmi baarista ku saabsan yaraynta halista faafitaanka xanuunka HIV-ga ee haweenka galmada ka shaqeeya 2 sano ka hor. Waxaa la siiyay abaalmarinta dumarka sayniska sare ee iskaashiga horumarinta caafimaadka ee Yurub. Dhanka muusiga, Manu Dibango 68 jirkan u dhashay dalka Cameroon wuxuu bishii Maarso u dhintay cudurka COVID-19. Wuxuu isku darsay qoob ka ciyaar iyo cod halaasiya wuxuuna caan ku ahaa heestiisii 1920-kii ee Zawel Mageza. Dhanka ganacsiga, Ridgman Bonia 99 jirkan ganacsadaha oo geeriyooday bishii Janaayo waxaa loo yaqaanay aabaha tafaariiqda madow ee Koonfur Afrika isagoo diiday xayiraadaha midabka sooca suudhiisa boqortooyadiisa ganacsi. Dhanka siyaasadda, Daniel Arap Moi 99 jirkan waxa uu xukumayay masraxa siyaasadda dalka Kenya in ka badan rubuc qarni. Wuxuu dhintay February. Wuxuu ahaa madaxweynuhu ugu waqtiga dheeraa ee Bariga Afrika isagoo xilka hayay intii u dhaxaysay 1987-kii ilaa 2002-dii. Xulafadiisu waxay ku aamaniyeen inuu ilaaliyo xasiloonida laakiin kuwa ka mid ah waxay dhaleeceeyeen waxayna sheegeen inuu si naxariis darro ah u caburiyay dadka kasoo horjeeday 2004-tii isla markaasina markii dambe caafis weydiistay dadkaasi. Dhanka halganka la dagaalanka midab kala sooca, Sindis Mandela 99 jirkani waxay ahayd gabadhii ugu yareed ee madaxweynuhu ugu horreeyay ee madow ee Koonfur Afrika. Nelson Mandela waxay danjiro ka ahayd Denmark ay dhimanaysay. Waxay u geeriyootay xanuunka COVID-19 bishii Luulyo. Waxay ka soo kartay meeshii ugu sareysay ee dagaalka kula jirtay caddaanka laga tirada badan yahay. Dhanka jilayaasha, Nikiti Barla Wilga gabadha ugu da'da yar ee dhalatay dalka Uganda ee jisay filimada ayaa bishii February u dhimatay burada maskaxda. Xidigtan filimada dhaansiga ee Queen of Katwa ayaa markii ugu horreysay laga helay buro 2016-kii waxaana agaasimaha filimaanta la sheegay inuu abaabulay dad si ay u caawiyaan maalgelinta daaweynta Hindiya. Sanad kadib waxaa la siiyay caddaynta ah inay ka bogsatay burada laakiin waxaa laga helay mar kale 2019-kii buradaasi waxayna u gooriyatay burada ka soo baxday madaxa. Dhanka dhaqdhaqaaqa, Lina Ben Menjani dhaqdhaqaaqa xuquudaha madaniga ah ee reer Tunisia ayaa geeriyooday bishii Janaayo kadib dagaal dheer uu la galay cudurka Lambert. Waxay caan ku ahayd dhaqdhaqaaqii kacdoonka carabta. Waxay ka mid ahayd dadkii yaraa ee duubiyay dhibaatada lagu hayay dibadbaxyaasha. Dhanka muusikada, Hajaluhum Deza 48 jirkan u dhashay dalka Ethiopia. Hajaluhum Deza tilka muusikiisahan caan ah oo Ethiopiana oo bishii Juun horseeday mawjado kacdoon oo qoomiyadeed ah oo ka dhacay dalka Ethiopia taasoo ay ku dhinteen in ka badan 106 qof oo iskugu jira rag iyo dumar isla markaasina ay ku jiraan dad caan ah oo mucaaradka ka mid ah uu ku jiro Jawhar Maxamed oo wataya dacwada argagixiso. Heesaha Hajaluhum Deza waxay diiradda saarayeen xuquuqda dadka oromada ee waddanka ku dhaqan Ethiopia iyo sidoo kale qoomiyadaha ugu tirada badan ee dalkaasi. Xamse Talxa, Star TV.